Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Silanye ee safarka xogogol noqoshada xaaladda dhabta ee abaaruhu ay halakeeyeen kumar iyo gobolada bariga Soomaaliland ayaa galay maalintii labaad kaasi oo saaka magaalada Burco madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waftiga uu horkacayay ay uga kici timeen dhinaca gobolka Daadmadheed ujeedada safarka madaxweynaha Soomaaliland ee gobolada bariga ayaa salka ku haysan sidii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ugu gurman lahaa bulshada Soomaaliland ee halakeysay abaarta ba'an ee saameynta togan iyo tobanba ku yeelatay dadweynaha ku dhaqan gobolada bariga Soomaaliland. Xaaladdan abaarta ee waqtigan taagan ayaa noqotay mid ay kala howleeleen oo ay kala hayaameen dad iyo dunyaba isla markaasina ay sababtay in bulshadii xoolo dhaqatada ahayd ay xoolahoodii ay kaga dhammaadaan abaartaasi ba'an ee saameynta ku yeelatay. Mudane Ahmed Maxamed Zilanye madaxweynaha qaranka Soomaaliland oo ka adkaysan kari waayey sida ay abaartu weelka ula noqotay kumanaan ka mid ah shacabka Soomaaliland ayuu kormeer isugu jiray taakulayn gargaarid iyo caawimaba ka bilaabay saaka gobolka Daadmadheed iyo deegaanada kala duwan ee hoos yimaada. Halkani waa magaalada Ceelsame oo hore loo odhan jiray Ceelxume oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu ka bineeyey riig soo saaray biyo macaan oo ku soo beegmay xilli ay bulshada Soomaaliland ee ku dhaqan jiidahaasi ay baahi weyn u qabaan gaar ahaan dad iyo dunyaba. Taasina waxa ay ku timi siyaasadda xeesha dheer ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Silanyo waxaana si muuqya miisaale u soo dhaweeyey dadweynaha ku dhaqan jiidaasi oo sheegay inay ka mahad celinayaan riigaasi loo qoday ee soo saaray biyaha macaan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Daadmadheed iyo mas-uuliyiin kala duwan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa mudane madaxweyne halkan waxaa ka muuqda waa tacabkii, waa tacabkaagii maalintii gobolkan aan la wareegayay muddo lix bilood ka hor ah waxay oodwanay u yiraahdeen ay iga codsadeen biyo la'aan. Waxa weyn maanta waxaa noqday barasaabkii ugu horreeyey ee la kulma farxaddii biyuhu soo booday. Intay Soomaali jirtay, Soomaalitii jirtay oodweyne ma yihiin ceel saasoo kale u riiga. Waxa weeyaan waxaanu salaan qiimo badan iyo soo dhaweyn iyo mahadnaq aan kaaga sinnaa dhammaan shacabka gobolka Daadmadheed. Oodweyne gudaheeda baa 20,000 ay foostadu tahay, 15,000 bay ku soo dhacday, shalayo kaliya 15,000 toomba imanaysa way ka sii yaraanaysa. Booyadii halkan ay ka qaadeen oy ka dhaamiyeen 2,500 bay ku dhaamiyeen halkan oo shidaalkiiya halka birce laga keeni jiray biyaha shalay halkana looga dhaami ilaa ina cadami oo Hargeysa dusheeda ilaa aad aragtay ay Xaaj Saalax ceelkaas ay imika u ceeyeen maasha Allah. Marka madaxweyne waa laydinku mahad celinayaa adiga iyo in allaaliya intii isku taxalujisayba reer Daadmadheed way mahad celinayaan. Ilaahay baa mahad leh, hore looma furin. Runtii maxay ahayd in wax kasta oo aynu gacanta saarnaana dee madaxweyne siyaasay u biyo dhalayaan in anigu haban magacbaaban la bixi lahaa waxa odhan lahaa madaxweyneheennu waa roob leh. Sababtu waxay tahay dee riig waloo lagu taagaaba siyaasay biyuhu uga soo boodaan. Kolkaa waxa weeyaan ilaa lixdankii ilaa dowladdii ugu dambeysay maxay ahayd Daahir Riyaale intii ay ceel qodeen iyo inta uu qoday madaxweyneheenna Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo waxa labalaaba inta ay dowladdan imka ay samaysay
مدحونا قرنك الصومالي لان مدن احمد محمد محمود سيلاني او سر رسمي حريقه اوغتشري ريغاسي سو ساري بيها اي دبولك كقادي انو جيدد سفر كيسو اي دارنتاي سمت بحينتا اوغرغاريدا تاكولينتا اي وحك اوغاشا حالة دردبتا اي كسوغين شعبك الصومالي لان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله فرحد ويبيتا الى البانت عيل كنفروه باهي وين بالوقبة aadi aad baad dadkii dadku ugu baahayeen ciilashan oo kale marka ilaahay farxad weyn bay ilaatay kullu ganba inaynu maanta aanan farxad weyn bay tahaynaan maanta ciil kan furo kaasoo dadkii dadku ay wax weyn u tar doonto insha Allah ta'ala safarka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa barbarsooday dadaal iyo juhdi ay waday wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland taas oo talaal luxdan ka waday gobolada kala duwan ee dalka waxana waqtiga uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu kormeerka ku maray gobolka Dadmarir ka socotay talaalka iyo daaweynta ay dhakhaatiirta wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland ay ka wadeen gobolkaasi xilli ay ka cabayeen barkado iyo oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland halkaas uga qoday isla markaana soo saaray biyo ku filan mudane Cabdullaahi Maxamed Daahir oo ku soo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland oo halkaas ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland ay dadaal dheer ugu jirto sidii bulshada xoolo dhaqatada xoolahooda loogu daweyn lahaa mudane madaxweyne dalkeena waxa abaarta ka jirta ka hor wasaaradda xanaanada xoolaha 12 tiim ayaa gobolada dalka wareega 12 ka tiim sanadka oo dhan bay si joogto ah u shaqeeyaan inta badan waxay ku badan yihiin meelaha xooluhu ay ku urursan yihiin maanta markii ay abaartani dhacday annagoo la kaashanayna wasaaradda madaxtooyada iyo wasaaradda maaliyadda waxaanu kordhinay waxaanu shirinay dhakhaatiirtii xoolaha waxa la sameeyay daraasad tirada xoolaha ay abaartu ku dhacday iyo tirada xoolaha iyo xanuunada laga daweyn karo waxay dhakhaatiirti noo sheegeen in cudurka ugu weyn ee xoolaheena hayaa imika uu nafaqadarro yahay oo wax ay cunaan aan jirin nafaqadarradaasina ay u nugleysay xanuuno badan oo iman kara iyo qaar imika jiraba oo aan badnayn geesta kale madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa soo kormeeray deegaanka Haaxi oo ka tirsan gobolka Dadmadheer oo uu ka soo day riigii labaad ee soo saari doona biyo macaan inta ka hadhay bishan aynu ku guda jirno waxaana halkaas ka hadlay bare saabka gobolka Dadmadheer cuqal iyo mas-uuliyiin kala duwan waxaana dhammaantoodba ay ka marqaati kaceen riigagaasi iyo muhiimadda ay dadka gobolka ay u leeyihiin wasiirka dowladaha khayraadka biyaha wasiirka deegaanka wasiirka xanaanada xoolaha oo iyaguna halkaas ka hadlay gudoomiyaha xisbiga midnimada iyo horumarka Soomaaliland ee kulmay isla markaana haya talada dalka Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in waftiga madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ay u socdaan sidii loogu gurmo lahaa dadka abaaruhu ay ku dhufteen marka maanta dhammaantood waxay dhawaaqeen waxa weeye sidii abaaraha loogu gurmo lahaa dadka jiricsan wax loo tari lahaa loo saamin lahaa biyo iyo baad dadka wixii loo qaban lahaa taasoo odayga madaxweynuhu uu hoggaaminayo dhammaanteena aynu dubanahay waxaan rajaynayaa in dadka codsanaya inuu dadku wada gurmadka wada hawl galo oo la isu xariisto oo in xoogiisa ku tawarruca iyo in maalkiisa ku tawarruca iyo in arrin ku tawarruca iyo in gaadidkiisa ku tawarruca intuu isu tagto waxay la tahay haddeen ilaahay kaashaano dadkeena abaaraha waxba uga tari karaa mudane Axmed Maxamed Siilan iyo madaxweynaha qaranka Soomaaliland oo waftigaasi hoggaaminayay kana hadlay riigaasi labaad ayaa waxa uu tilmaamay dadaalka ay xukuumaddiisu ugu jirto sidii loo sabata bixin lahaa dadka abaaruhu ay ku dhufteen farxad weyn bay tahay rubanta ceel kalaan la furo ceel kalaan meel weyn buu ugu fadhiyaa qaranka dadkii ummadda iyo dadka halka degaba ugu fadhiya insha Allah ilaah waxaan ka baryayaa inuu dadkii dadka dalka anfaca ee dadka anfaca ummadda anfaca ayaan ka baryaynaa dadaal weyn bay ugu jirinaa meeshaan joognaba waynu war shaqaynaynaa waynu dadaalaynaa ilaahayna halaal qabto aad iyo aad baan mahadsantahay si kastaba ahaatee waftiga uu hoggaaminaya madaxweynaha qaranka Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilanyo ayaa sii wadan doona maalmaha soo socda safarkooda ay ku marayaan gobolada kala duwan ee Soomaaliland gaar ahaan kuwa bariga kuwaasoo u kuurgalaya xaaladda dhabta ee abaaraha Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdullaahi Cali Suudi telefishinka qaranka Soomaaliland magaalada Oodweyne ee gobolka Dadmadheer